السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقياري كسو دوادا ورركي وحيساه بدنا هذا لهين تسوق كليبسيغا العياريد كاني عيارينكا كتسان كوخدا كوبادا عagta بروشيا دودمونا سانجو ayaa la filayaa in noqon karo mid markaa ku biiray Stadio Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United sidaba fikir ahaan bay qabaan qaar kamid ah ciyaartoyda hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo kamid ah xidiga Gary Neville hadaba Manchester United maadaama waqtiga kan xadirka ay u soo baxeen dhowr ciyaartooy muhiim ah oo kamid ah xidiga Greenwood Gary Neville ayaa qaba in kooxda kubadda cagta Manchester United ay u baahan tahay xidiga u dhashay wadankaasi Ingiriiska ee Sancho maadaama dhaqaale aad u fara badan ba kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay ku baadi goobayso in gabi ahaan ciyaaryahankaasi marka ay ku iibgeyso hadaba Manchester United oo qorsheynaysa sanadkani inay awoodeeda kordhiyaan ayaa la xusayaa in tobraha kooxda kubadda cagta Manchester United macna Oli oo diyaarinayo qorshe aad u sareeya qancin doona taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United qorshaha weyn ee tobraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee macna Oli ayaa qaarkood waxa fahansan ciyaartooyda hore kooxda kubadda cagta Manchester United Gary Neville ayaa aaminsan in kooxda kubadda cagta Manchester United hadii ay ku soo guuleysato xidigan Sancho in ay awoodda kooxda kubadda cagta Manchester United qaybta weerarka ay noqon doonto mid aad u sareysa dhowr taageere ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhawaan TV-ga gaar ahaaneed ee la hadla taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay sheegeen inay jeclaan lahaayeen in Sancho sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo biriyo kooxda kubadda cagta Manchester garoonkeeda Old Trafford laakiin man waxay ka gaabsadeen lacagaha faraha badan ee kooxda Borussia Dortmund ay ku weydiisanayso ciyaaryahankaasi Gary Neville ayaa yiri kalsooni weyn ayaan ku qabaa in ciyaaryahankan isbedel xooggan uu ka sameyn doono haddii Manchester United ay markaa la soo wareegto xil ciyaareedkani laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Lautaro Martinez ayaa saxaafadda wadankaasi Talyaaniga u shaaciyay in waqtiga kan xadirka uu diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo horyaalka wadankaasi Isbaanishka gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona oo muddooyinka ugu dambeeyay aadka loola xiriirinayo ciyaaryahankaasi wiilka kan ee Argentina ee Lautaro Martinez ayaana markaa la xusayaa in gabi ahaanba uu soo gabagabeyn doono mustaqbalkiisa garoonka San Siro kooxdan Blaugrana ayaana markaa la hadalhaya in waqtiga kan xaadirka isbedel xoogan ay sameyn doonto maadaama Barcelona aysan awoodi karin lacagaha kaashka ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ku dalbanayso ciyaaryahankaasi reer Argentina ee Lautaro Martinez waxaana ay bedeli doontaa bog cusub kooxda kubadda cagta Barcelona ayadoo ay qorsheynayso in ay dhaqaalahaasi hoose u dhigto waxaana ay doonaysaa inay u adeegsato saxiixeeda ku aadanaa xidiga Lautaro Martinez sida xidigaha Arturo Vidal, Ivan Rakitic iyo Samuel Umtiti hadaba kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa muhiimad gaar ah u arkaysa ciyaaryahankan Lautaro Martinez maadaama shakhsiyan ciyaaryahankan uu sheegay in uu diyaar u yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu markaa caawiyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona maadaama xiriir aad u wanaagsan ba ay leeyihiin xidiga isku dalka yihiin ee Lionel Messi oo la xusayo inay mar walba xiriir aad u wanaagsan ba sameeyaan taasi ayaana keenaysa in Lautaro Martinez uu culays xoogan uu saaro maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan si loo dedejiyo qorshihiisa ku aadana u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Barcelona kooxda ka dhisan horyaalka liigwanka wadankaasi Faransiiska Paris Saint-Germain ayaa dhinaca kale waxa ay xoojinaysaa inay la soo wareegto waryaanka kooxda Manchester United ee Marcus Rashford arinkana ay shaaciyeen qaar ka mid ah warbaahinada waxaana la xusayaa in kooxda Paris Saint-Germain qorshahani ay bilaabi doonaan iyadoo ay ka cabsi qabaan qaar ka mid ah ciyaartooyda weerarka in marka ay lumin doonto xil ciyaareedka soo socda hadaba maamulaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaana marka u arkaya dooqaad u wanaagsan hadalhaynta ku aadan ciyaaryahankaasi Marcus Rashford maadaama loo arkay ciyaaryahankaasi Marcus Rashford waryahanada waqtiga kan xaadirka sida weyn kaga dhex muuqanaya tartamada qaaradaas Yuruba hadaba kooxda Paris Saint-Germain ayaa ku jahwareysan hadalhaynta ku aadan labada ciyaaryahan ee ka soo kala jeeda dalalka Brazil iyo France waa Kylian Mbappe iyo Neymar Jr hadaba Paris Saint-Germain ayaa durbadiiba waxay bilowday inay diiwaan geliso qorshaha cusub ee xil ciyaareedka soo socda Marcus Rashford ayaana kamid ah ciyaartooyda weerarka ee qorsheynaysa kooxda Paris Saint-Germain in ay markaa geeyaan magaalada Paris ayagoo la aaminsan yahay inay lumin doonaan xidigaha Kylian Mbappe iyo Neymar Jr oo waqtiga kan xaadirka loo gacan haatinayo horyaalka wadankaasi Isbaanishka BST muhiimad gaar ah u tahay in waqtigan bartilmaameed ay ka dhigtaan xidiga kooxda Manchester United ee Marcus Rashford kooxda inta badan ku jahwareysan horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Arsenal ayaana markaa doonaysa inay mar kale ka dhex muuqdaan suuqa kaliibsiga ciyaartooyda waxaana ay damcayaanba inay la soo wareegaan ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma ee Justin Kluivert waxaana kooxda kubadda cagta Arsenal ay bilaabi doontaan ololahaani
bishan dhamaadkiisa tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal macni Arteta ayaana kalsooni weyn ku qabay inay ku soo guuleysan doonaan laacibkan u dhashay wadankaasi Holland ee Justin Kluivert waxaana uu arkay in ciyaaraankaasi waqtiga kan xaadirka uu ku haboon yahay in Arsenal markaa garoonkeeda uu ku soo biiro. Justin Kluivert ayaana markaa la xusay in ciyaarankani dalabyo kale ka soo gaarayo kooxaha kala duwan ee qaaradaas Europa balse tababare Arteta ayaa kalsooni weyn markaa ku qaba in arrinkiisaba ay bilaabi doonaan maadaama xilligan la xusayo inuu ka mid yahay ciyaartooyda sida weyn ee Arsenal oo indhendeenayso xil ciyaareedkani waxaana uu ka mid yahay qorshaha ugu dambeeya ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Justin Kluivert ayaa sidoo kale waxa uu xilligan ku raaxaysanaya jawiga degan Stadio Olimpico ee kooxda kubadda cagta Roma waxaana loo arkay inuu ka mid yahay da'yarta ugu saameynta badan ee ka dhex muuqanaya horyaalka sarada wadankaasi Talyaaniga balse Arteta ayaana xusay markuu dib furmo suuqa iibsiga in isbedel xoogan uu ka sameyn doono suuqa muhiimadiisuna ay tahay in la helo sida xidigaha ugu muhiimsan uu ka mid yahay laacibka kooxda Roma ee Justin Kluivert. kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa mar kale ku dhawaaqday inay qorsheynayso sanadka 2021 inay la soo wareegi doonaan xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe. gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa yiri xaqiiqdii waa mid kaliya aan doonayo inaan markaa soo dejiyo qorshihiisa xidiga Kylian Mbappe maadaama toddobaadkani gudihiisaba uu xaqiijiyo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez in Real Madrid aysan u baahnayn wiilka reer Brazil ee Neymar Jr maadaama aabaha dhal ciyaaraankaasi Neymar uu xiriir aad u wanaagsan ba uu la leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid balse kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaana markaa qorsheynaysa sanadka 2021 in taageerayaasha Real Madrid ay u ballan qaadayaan in Kylian Mbappe markaa ay geen doonaan garoonka Santiago Bernabeu waana qorshaha ugu weyn riyada taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid waa Kylian Mbappe. tan iyo xilliga Cristiano Ronaldo sanadkii 2018 uu ka ambabaxay garoonka Santiago Bernabeu ilaa iyo hadda kooxda kubadda cagta Real Madrid ma aysan helin badal marka u qalma Cristiano Ronaldo waxaa loo arkayay fursadda xidiga hore kooxda kubadda cagta Chelsea Eden Hazard laakiin gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana markaa mudnaanta koowaad siinaya in xidigani Kylian Mbappe uu yahay ninka kaliya ee ku qaab ciyaareed laacibka kooxda kubadda cagta Juventus ee Cristiano Ronaldo waxaana jirada marka ay soo xiganaysaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid mudnaanta koowaad ay siin doonto sida ugu dhaqsiya badan sanadka 2021 foodana ku saysa. tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola ayaa ballanqaad xoogan sameynaya isagoona yiri Manchester City waxay noqon doontaa koox awood badan durbadiiba kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa marka u qalab qaadanaysa suuqa kala iibsiga iyadoo ay doonayaan inay la soo wareegaan ciyaartoy dhaxalgal sanadaha soo socdana natiijooyin kala duwan ee marka la gaari karo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. xilli dhawaan kooxda kubadda cagta Manchester City ay raacfaan ka qaateen maxkamadda cadaadiskii ka saarnaa ganaaxii muddadii labada xil ciyaareed ee la dul dhigay tartamada UEFA inaysan ka qayb qaadan doonin balse shalay lagu wargeliyay kooxda kubadda cagta Manchester City inay markaa ka qayb qaadan doonto tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League xil ciyaareedka soo socda ayna isku diyaarin karto. Manchester City qorshe ballaaran ayay waqtiga kan xaadirka ay dejisay laakiin waariyada tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola waxaana uu doonayaa marka hore inuu xoojiyo dalabkiisa ku aadan xidiga ka soo jeeda wadankaasi Senegal ee Koulibaly u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Napoli waana mudnaanta koowaad inuu markaa iska adkeeyo qaybta dambe ee difaaca waxaa sidoo kale kamid ciyaaryahanka markaasna u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Skriniar oo asna kamid difaacida waqtiga kan xaadirka u qorshaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City sidoo kale waxaa kamid laacibka kooxda kubadda cagta Valencia ee Ferran Torres oo kamid 20 jirada waqtiga kan xaadirka Pep Guardiola uu diiwaan geliyay in ciyaartoydaasi markay imaan doonaan kooxda Manchester City garoonka Etihad Stadium sidoo kale waxaa ku soo jira liiska oo Pep Guardiola ciyaartoyda uu doonayo xidiga weerarka kooxda Inter Milan ee Lautaro Martinez ayaa asna markaa lagu tirinayaa xilli ciyaaraankaasi Lautaro Martinez aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Barcelona laakiin waxa laacibkaasi la sheegay Lautaro Martinez in heshiiskiisa lagu burburin karo ku dhawaada 89 milyan
tobaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola oo ku jiro waqtigiisii 12 bilood ee ugu dambeysay ee kooxda Manchester City ayaa haddana waxaa la xusayaa in uu ballanqaad xoogan uu ka haysto madaxda sare kooxda kubadda cagta Manchester City waxaana loo sheegay in loo jabin doono qasnada kooxda City si marka ay kooxda kubadda cagta Manchester City ay u soo hesho ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka ku haboon in marka isbedelo weyn ay ku soo rogaan xidigaha waqtiga kan xaadirka uu u calaameeyay inay ku soo biiri doonaan garoonka Etihad Stadium sida Koulibaly, Skriniar, David Alaba, Ferran Torres iyo Lautaro Martinez. Laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan Diego Godin ayaa yiri meerna kaga ama bixi doona kooxda kubadda cagta Inter Milan xil ciyaareedka soo socda. toddobaadkii ugu dambeeyay qaar ka mid ah warbaahinada waddankaasi Talyaaniga ayaana markaa hadal hayay in ciyaaraankaasi Diego Godin uu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Inter Milan. Tan iyo xilligu ku soo biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan, xidigani Diego Godin wuxuu ku yeeshay saameyn aad u sareysa, balse wuxuu qariyaa ciyaaraankani in heshiiskiisa ay kaga harsan tahay muddo 3 sanadood ah, waana mid kaliya aan doonayo inaan markaa natiijo xoogan aan la gaaro kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaan doonayaa inaan ka tago kooxda Inter anigoo wax weyn markaa la qabtay kooxda kubadda cagta Inter Milan. waanu ku faraxsanahay xaqiiqdii nolosha Milan ayaa laga soo xigtay Diego Godin. geesiga hore kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Diego Godin ayaana markaa qiraya inaysan jirin hadalhayn ku aadan in gabi ahaanba uu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Inter Milan xil ciyaareedka soo socda, waxaana uu xilligan uu aaminsan yahay Diego Godin in wax walba uu ka haysto mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Inter Milan.